marka koobaad waxaan rabaa inaan u tacsiyo inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun dadkii caawa fiidkii ku dhintay weerarkii ciidamada farmaajo ay soo qaadeen oo deegaanka shiir kale ay ku soo qaadeen intii dhimatay allah u naxariisto inta dhaawacaan ilaahay u boogadhayo ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha allaahu kuwii dembiilayaasha ahaa ee mujrimiinta ah ee falkaas geystay waa lagu ciqaabi doonaa insha allahu haddii alla yidhaahdo sharcigaana tali doona intaas kadib 2017kii farmaajo wuxuu dalkan ku yimid nidaam doorasho dimuquraadi laba madaxweyne ee isaga xilka ugu horreeyay oo deegaankan ka soo jeeday ayaa labada dhinac inta ka mareen oo gacmihiisa qabteen kor u taageen markaasaa la yiri ku soo dhowow waxa ay ku ixtiraamayeen ama lagu soo dhoweynayo xilka loo doortay oo hay-adaha institutionada dowladda ah wax doortay loo ixtiraamayo waxay ahayd dastuurka aan haysano iyo shuruucda dalka u yaalla iyo dimuquraadiyaddii curtanka ahayd ee dalka ka hana qaaday nasiib darro dalkii 2017 sidaas lagu doortay maanta oo 2021 aan joogno farmaajo wuxuu u bedelay diktatooriyad keligi talisnimo oo wax sharciya iyo wax nidaama uu ogol yahay inay ka shaqeeyaan aysan jirin muddaxileedkiisa wuxuu ku ekaa 7 February 2021 farmaajo dalkan madaxweyne kamuusan ahayn haddana sidaasay tah fila soomaaliya hadda muddo 3 bilood ku dhow iska dhex fadhiya waxaa kaloo intaas dheer inuu baarlamaanka labadiisii aqal inta kala qaybi oo golihii shacabka u tegay uu leeyahay waxaan u baahanahay inaad muddo kurrin ii sameydiin oo aan sii ahaado muddo aan cayimnayn 2 sano ka bilaabanayda aana laga warqabin inta ay ku dhammaanayda allah u calamayta inuu rabo inuu fila soomaaliya sii dhex joogo waxaa kaloo intaas dheer ciidamadii qaranka inuu uga shaqaynayo qabyaalad iyo dadka in lagu dilo sidaad la socotiin jeneraal saadiq taliyaha booliska ayuu ahaa 4 sano la soo shaqaynayay madaxweynihii hore farmaajo iyo nidaamka hadda jira markii muddaxileedkiisii u dhammaaday uu yiri dalkan qalalaasay yaa la gelinin doorasho ha la aado ayuu garaadihiina ka xayuubiyey xilkiina ka qaaday cid ama nidaam lagu soo eedeeyey ama loo maray oo sharcigu tilmaamayay iyada aysan jirin sidaad la socoshiin saraakiisha ciidamada waxay leeyihin anshaxmarin wax la yidhahdo hadduu qalad galo sargaalku waxay leedahay haddii dacwo loo hayso dacwada in inta lagu soo eedeeyo ay tagaan maxkamaddu dacweydo dacwo ku soo aado xukun lagu rido markaas kadib ayaa madaxweyne uu gudbi karaa asagoo madaxweyne rasmi aan ahayn oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday ayuu asagoo nidaamkii dowladnimada garab maraya wuxuu isku dayay inuu gacantiisa ku qoro wixii asagu uu rabo oo waraaqo sidii cabdirashidaaye laga soo daabacayo oo ka soo daabaca xafiiskii fila soomaaliya waa nasiib darro waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda farmaajo uga shaqaynaya fila soomaaliya cabdirashiid janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay oo sidoo kale maxkamadda gobolka banaadir ay dacwo ku oogtay ayuu farmaajo gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhaweeyay airborka magaalada muqdisho ayaa la soo gelbiyey fila soomaaliya ayaa la geeyay caawa dhex fadhiya ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen adduunku dacwada u haystay inuu fila soomaaliya u dhex fadhiyo saadiqna caawa u raacdaysanayuu leeyahay waa dembiil ah lasoo qabto isagoo cid dacwo u haysata aysan jirin waxay ka marqaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda farmaajo uga shaqaynaya fila soomaaliya waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno farmaajo fahad iyo biixi wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas-uuliyaddeeda idinkaa qaaday waana idin kula xisaabtamaynaa la idinkagana hari maayo insha allah ummadda soomaaliyeed ee deegaankan degan ee jeneraal saadiq ka dhashay ee annagu xildhibaanada aan u nahay waxaan leenahay walaalayaalow diyaar garooba haddii lagu soo weeraro oo naftaada lasoo weeraro oo maalkaaga lasoo weeraro oo sharaftaada lasoo weeraro waajib diiniya waa inaad isdifaacdid ha layska difaacado isi soo bahaystay oo dad iyo dal iyo diin iyo dastuur wax u naxaya miduna aysan jirin gacan birahaan iskaga qabanayna insha allahu haddii alla yirahdo aad iyo aad u mahadsantihi waxaan saacaddan idinkala soo hadlaynaa xaafadda Shirkole halkaas oo aan ku sugannahay annagoo ah xildhibaano iyo wasiiro deegaano iyo shacab iyo odayaal iyo dhaqan dhammaanteen waxaan ka war haysaan in dalka Soomaaliya madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday 4 sano uu isku dayay samaystayna muddo kordhin sharci darro ah
oo laba sano ah muddo kordhinta sharci darrada dad badan oo Soomaaliyeeda ku yimaaday ama xildhibaanaha aadaan ama murashaxiinaha aadaan ama dowlad goboleed ha ahaadaan dadkaas waxa ka mid ahaa taliyihii booliska gobolka Banaadir General Sadiq mar alaaliye markii uu koor yimid oo uu yiri sharci darro ma taageeri karo maadaama aan ahay nin u dhaxeeya dadka Soomaaliyeed iyo waxaa xilki ka xayuubiyey madaxweyne Farmaajo madaxweynihii hore xilka xayuubin kaliya maahan waxaa loogu daray in darajooyinkiisa ciidana laga xayuubiyo waxaa intaas weelisay in la isku dayo in la soo weeraro halkaan uu yimid habeen dhaweed waxaa dhexdhexaadin ka galay dad badan oo akhyaara oo uu ka ugu weynaa madaxweynaha Galmudug madaxweyne Axmed Qorqor si uu ugu laabto gurigii uu ka soo guuray markii hore asoo tixgelinaya codsiga dadkaas iyo nabadda iyo waxaas oo dhan ayuu aqbalay taliyuhu inuu ku laabto gurigiisii maantay abaar kowdii duhurnimo ayaa nidaamka Farmaajo wuxuu soo diray ciidamo aad u tiro badan xaafadii uu ka deganaa airport-ka agtiisa taasoo caddayn u ahayd in uu dhagar ka watay awalba nabadii uu ku codsaday inuu gurigiisa ku soo laabto Farmaajo taliyihii markii uu arkay in ciidamo badan lagu hareereeyey wuxuu go'aan ku gaaray inuu deegaankiisii dib ugu soo laabto weliba waxaa la isku dayay in lala hadlo nidaamka oo la yiraahdo ninkan heshiis baad ku soo qaadeen heshiis maadaama aad ku soo qaadeenna ka leexda waa diideen hadda wuxuu joogaa xaafadda Shirkole wuxuu la joogaa dadkiisa iyo deegaankiisa waxaan rabnaa warka waa la iga dambayn doonaa laakiin inaan sheegno kow anaga xildhibaano u ah iyo mas-uuliyiin generaalka kow horta marka koowaad wax dambiya iyo wax eeda oo maxkamadu ay ku soo ogtay General Sadiq ma jirto waxaad ogtihiin madaxweyne Farmaajo waxaa madaxweynihii hore waxaa madaxtooyada u jiifa General Cabdirashiid Janan oo maxkamadda Soomaaliyeed ay xukuntay oo dambiile ah oo Human Rights Watch hay-adda xuquuqda bani aadamku ay dalbatay in la soo qabto madaxtooyada u jiifa wuxuu ku jiifaa waa ilmaadeernimada General Sadiqna gurigiisii uu joogilay marka runtii ciyaarta Farmaajo anagu aad baan u fahansanahay dadka deegaanka waa cabireen ra'yigooda waad aragteen mudaharaadyada ka socda deegaanka waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka qofkii kusoo weerara xaq u difaaca leedahay inaad naftaada difaacdaad leedahay sharaftaada iyo karaamadaada inaad difaacataad leedahay Farmaajo madaxweyne sharciya ma aha waqtigiisu waa dhammaaday waa hogaamiye kooxeed jooga fila Soomaaliya ciidamo uu ka keensaday deegaanadiisa ayuu rabaa dadka inuu ku khalkhal geliyo kuna qabsado waxaan la hadlaynaa kuwa ciidamada ku jira oo aan annaga qaraabadana waxaan leenahay masaarti la isku geynayo ha noqonina ka hara nidaamka waqtigiisu waa dhammaaday yuusan guryaha hooyadiin iyo aabihiin rag ka mid a ciidamada aabayaashooda la hadla rag ka mid a ciidamada hooyooyinkooda la hadla oo u sheego yiri beenta Farmaajo wada ka leexda waxaan u sheegaynaa inay isaga leexdaan beentaas haddii ilaa yiraahdo